aniga waa madaxweynaha mustaqbalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Shirkiga jaraa'idka maanta wuxuu ku saabsan yahay dekreetooyinkii uu madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray maalmihii u dambeeyey. Madaxweyne, shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay kugu doorteen 550. Madaxweyne, waxaa lagugu dhaariyey inaad dalkan cadaalad iyo sinaanaad ku hagi doonto. Madaxweyne, dalkan wuxuu ku dhisan yahay isu tanaasul, wuxuu ku dhisan yahay dad isu tegay oo ku midoobay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweyne, dikrootooyinkii aad soo magacowday ilaa hadda waxaad moodaa inay dhinac ka raran yihiin. 93 dikroota ayaad soo magacowday, waxaad moodaa fokuskaaga inuu hayo dadka ka soo jeeda gobollada dhexe sida Hargeysa, Burco iyo Berbera. Madaxweyne, qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ku dhismayaa iyadoo ay ka wada dhex muuqdaan tikrootooyinkani si wanaagsan oo wada eeya loogu wada qaybiya dadka ka soo jeeda jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweyne, waxaan aaminsanahay inaad ilowday gobollada Sool iyo Sanaag iyo Awdal. Madaxweyne, ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa hadda hadal lagama hayo. Maalintii lagu dooranayay inaad noqoto musharaxa, waxaad dooratay Cabdiraxmaan Sayidici. waxaanu kugu saboot garaynay Cabdiraxmaan Sayidici inuu ahaanayo nin kaaga dambeeya howlaha. Waa tii aanu kaa reebnay xaglo toosiyey oo aanu markaa u arkayn inuu ahaa nin aan kula shaqayn karaynin, arrimo fara badan oo aad ku dhaqaaqi karaysan uu kaa hor istaagayo. hase ahaatee, wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenkii mid aamusan oo aanan ku oran karaynin madaxweyne sida ka daah, iyadoo markii hore lala yaabanaa dhowr 20-kii wasiir iyo wasiir ku-xigeennadii aad soo saartay oo lalahaa madaxweynaha xagga dambe ayuu beelaha darafyada ka hagaajinaya. waxaad moodaa inaad ka daba keentay dikreeto labaad taasoo iyo mid kaloo saddexaad taasoo aanan dhisaynin qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland. madaxweyne, waxaa Hargeysa ku sugan Cali Khaliif Galeer oo aan ogsoonahay inuu ahaa hogaamiyaha Khaatumo, uma aadan yeerin kulan, lama aadan qaadan. ilaa hadda wuxuu meel walba ka sheegayaa in qarankan aan looga baahnayn dadka ka soo jeeda gobollada isagu u dhashay. waxaan ogsoonahay in gobollada galbeedka Awdal ay cabasho buuxaan jamhuuriyadda Soomaaliland beri dhexaas ay ka keeneen. waxaan ogsoonahay in nin la yidhaahdo Qabqable uu ka dilaacay markii dambe madaxweynaha kaa horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siidaayo uu xalliyey iyadoo wasaaradihii eeda ahaa la qaybsaday si qaran wanaagsan loo helo. madaxweyne, waxaan ku leenahay arrinkaasi hoos u eeg, dadka wax ay ku qancaan madaxweyne u soo bandhig wixii hadda ka dambeeya. waxaan madaxweyne kale kuu soo jeedinayaa wasiirka Gaashaandhig aad magacowday. waa wasiir aad mooday inuu dalkan u soo shaqo tegey aanan qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland aanan aaminsanayn. marka aanu tusaale yar ka soo qaadno wareysiga lagaga qaaday Hargeysa ee lagaga hadlay wasiirkii ku soo xadgudbay dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland, wuxuu sheegay inuusan wax saa u weyn aynan ahayn uu iska iman karayo. nin xil haya hadduu iman karayo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa jabaya qodobkii dastuuriga ahaa ee ahaa nin xil ka haya Soomaaliya oo u dhashay Soomaaliland hadduu dalka soo galay in xabsi uu mudanayo. madaxweyne, wasiirkaasi ma ahan wasiir dalkan iyo dadkan ay sii eegan karayaan. waa in ninkaasi tallaabo laga qaada ama laga ilaaliyaa wararka uu sii daynayo iyo warbaahinta uu ka sii daynayo. waxaan ogsoonahay hawada jamhuuriyadda Soomaaliland in maareeyaha duulista iyo madaarada uu si jilicsan uga hadlay. maantana wasiirkii Gaashaandhigga ayaad moodaa isagu maba aaminsanaba sida aanu arkayno, oo ilaa intii la doonay, intii aad magacowday, afkiisa lagama hayo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland. madaxweyne, ummadda way ku eegaysaa. cadaalad baa lagaa eegayaa, sinaan baa lagaa eegayaa. madaxweyne, indhahaagu yaysan arkin dadka reer Hargeysa u dhashay inaad magacowdo. madaxweyne, qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland markaad wax ka magacaabayso waa inaad eegtaa siduu qarankan qaran sii jira ku ahaan lahaa, talada dalkana gacanta loogu wada qaban lahaa. madaxweyne, dalka iyo dadka way ku eegayaan, hadallo fara badan baa soo baxaya, dikrootooyinkaaga dambe ha noqdaano kuwa wax qaboojiya. aad iyo aad baad u mahadsantahay.